bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadeel ku soo dhowaada warka africa cable t v xaruntiisa dhexe ee jowhar insha allah anigoo cabdiraxmaan xuseen cumar wadani ayaa warka idinla socodsiin doonaa qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya haddii ay buweyn uu karaal noqdo madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo maanta dib ugu laabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya qarac habeennimadii xalay khasaaro geystay oo ka dhacay magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose u diyaar garowga maalinta dhallinyarada oo laga dareemayo magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda soomaaliya khadiijo maxamed deeriye oo kulan la qaadatay dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku sugan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ra-iisul wasaare xasan cali qeere oo safarkii ugu horreeyey ku aaday dalka qatar mudanaasha baarlamaanka somalilan oo edeyn u jeediyey taliyaha ciidanka asluubta ee somalilan roobka xilliga guga oo weli ka da-aya xeryaha qaxootiga dhadhaaf ee dalka kenya gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir oo kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka midowda afrika ee amison qodobadaasi wixii ku soo kordhay aad warkeena ku daawan doontaan saaxiibyaal ee u diyaar garowa warka africa cable t v xaruntiisa dhexe ee jowhar